doorashada ka dhacaysa dalka Kenya ayaa weli waxa ay ka socotaa qaybo ka mid ah dalka Kenya. Wariyeena Xasan Kaafi ayaa inoo soo diray warbixintaasi. Doorashada dalka Kenya ayaa bilaabatay maalintii shalay ahayd taariikhda ay ku beegnayd 8/8/2017. Doorashada ayaa ilaa haatan socota. Mar aan codqabadka warbaahinta aan la qaaday ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka soo codeeyeen, waxaana hadda la wadaa kamida sultan. Bismillaah, magacayga waa Jaabo Cabdibare. Waxaan kamid ahay dadka maanta u soo baxay inay codeeyaan oo ay codkooda bixiyaan. halkan aan joogno iskuulka secondary bixinta si fiican bay uga socotaa, xamaasadna mal jawiga aad iyo aad u degan yahay. Waxba dhibaato ima ay jirto, isfahan baa meesha ka jira, kulan walbana shaqadeeda sidii loogu talagalay ayay u wataan. Magacodkayga ayaa ku dhahayaa, waxaana siinhayaa dadka aan door bilahay inay mujtamaca u adeegi karaan. Mar hore dadka la fadhiisteen, muxaadiray sameeyeen, public rallies bay sameeyeen, waxay soo bandhigeen shaqsi walba iyo waxqabadkiisa. Sidaasaan u codeynhayaa. Warbaahinta waan u mahadcelinhayaa marka hore, waxaan kaga faa'iidaysanhayaa. Waa halka shay ee ugu fudud ee dadka lagu wacyigelin karo, dadka la isku xiri karo, jawiga jiraana lagu fahmi karo. Sidaa darteed waxaan warbaahinta kaga faa'iidaysanaynaa in ay nala shaqeeyaan, goobaha tagaan, waxa ay jiraan ay soo tabiyaan si ay dadku niyadooda u degto. Doorashadii hore waxyaalaha cusub ayaa ka mid ahaayeen, hadda maanta iyo taa horena way kala yihiin. Waxay u kala yihiin nidaamkan hadda jira ee defaultka ee dowlad deegaameedka beriga ugu cusba, dadkana may fahmaynin, shaki badan baa ku jiray. Haddase 5 sano ayaa lagu bartay, jawiga aad u degan yahay, nin walbana waa ku qanacsan yahay.